kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda ay maanta ku sugan tahay magaalada Guriceel iyo dagaal halkaasi ka soconayo weli rasaas la maqlayo oo labada dhinac isku adeegsanayaan. wax walbo ku saabsan xaaladda magaalada Guriceel ayaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. dagaal kale oo ka dhacay degmada Afgooye iyo khasaare ka dhashay dagaalkaasi ka dhacay degmada Afgooye. natiijada doorashada deegaanada Puntland shalayto ka dhacday iyo guddiga doorashooyinka oo weli wada tirinta codadka. madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcaziis Lafta Gareen oo ku dhawaaqay howlgal wada furis ah. dil argagax leh oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho xilli wiil dhallinyaro ah uu tooray ku dilay aabihiisa. haddaba waa maxay sababta wiilka uu dilkaasi u geystay? xog faahfaahsan oo arrintaasi ku saabsan ayaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan toogasho ka dhacday Maraykanka oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. aynu ku horeynay daawadayaal, xaaladda magaalada Guriceel ayaa weli waxa ay tahay mid laga dareemayo dagaalka u dhexeeya Ahlu Sunna iyo ciidanka dowladda federaalka oo garabsanaya ciidanka maamulka Galmudug. waxaa maalmihii lasoo dhaafay halkaasi sidoo kale ka soconayay dagaalka u dhexeeyay labada dhinac. dadka degmada ku haray qaarkood ayaa waxay ku soo warramayaan in mararka qaar ay maqlayaan rasaas goos goos ah oo ay isweydaarsanayaan labada dhinac oo ku kala sugan goobo isku muuqdo. ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaana ku sugan inta badan xaafadaha degmada Guriceel, halka kuwa Ahlu Sunna ay ku sugan yihiin dhinaca waqooyi ee degmada, gaar ahaan aagga jaamacadda. dhinacyada ku dagaalamaya Guriceel ayaa waxa uu imanayaa gurmadyo kala duwan, waxaana mid kasta uu ku dadaalayaa sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa guud ahaan degmada Guriceel. dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah saacadihii lasoo dhaafay geysay degmada Guriceel, kuwaasi oo dagaal la geli doono kooxda Ahlu Sunna. howlgal military oo ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalka iyo AMISOM ayaa kooxda Al-Shabaab loogala wareegay gacan ku haynta magaalada muhiimka ah ee Basra ee gobolka Shabeellaha Hoose. Basra ayaa waxaa muddo haysatay kooxda Al-Shabaab, halkaasi oo ay ka soo qaadeen weeraro badan oo dhimasho leh oo lala beegsaday AMISOM, ciidamada dowladda iyo dad shacaba. war saxaafadeed ka soo baxay AMISOM ayaa lagu sheegay in howlgal socday 16-kii ilaa 22-kii Oktoobar oo ay fuliyeen ciidamada gorgor oo taageero ka helayo AMISOM u horseeday in Al-Shabaab halkaasi laga saaro. howlgalkan toddobaadka socday ayaa ku bilowday iyadoo ciidamada gorgor iyo AMISOM ay eriyeen Al-Shabaab oo ku sugnaa tuulada la yiraahdo Buqdad ee gobolka Shabeellaha Hoose. ciidamada ayaa kadib dhexda u galay Al-Shabaab oo baxsad ahaa tuulada Nader Salaam oo qiyaastii 1.5 kilomitir koonfur ka xigto magaalada Basra. taliyihii qaybta koowaad ee ciidamada General Don Nabasa ayaa sheegay in qabsashada Basra ay muhiim u tahay sababtoo ah waxa uu yiri waxay ahayd saldhig ay weeraro dhimasho leh marar badan ka soo qaadaan Al-Shabaab. Basra waxaa sidoo kale loo adeegsan jiray in lagu soo diyaariyo baabuurta qaraaxyada laga soo buuxiyo iyo in lacagta canshuurta laga qaado beeralayda iyo ganacsatada gudaha, ayuu yiri General Don Nabasa. dowladda Soomaaliya ayaana weli dhankeeda war ka soo saarin qabsashada Basra ay qabsadeen ciidamada. dhinaca kale, dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo xubno ka mid ah Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay mid ka mid ah kontaroolada degmada Afgooye. dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin Afgooye, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday in ka badan saacad. goobjoogayaal ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in mararka qaar rasaasta ay labada dhinac isweydaarsanayeen ay ku soo dhacaysay xaafadaha degmada Afgooye, sidoo kalena khasaare dhaawac uu ka soo gaaray dagaalka dad shacaba. saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa dhankooda waxay sheegeen in ay ka hortageen weerarkii kaga imanayay dhanka Al-Shabaab, islamarkaana dagaal ay la galeen khasaare ay ku gaarsiiyeen. wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo degmada Afgooye ayaana waxay sheegayaan in ciidanka dowladda ay saaka wadaan howlgallo kala duwan oo lagu baadigoobayo xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday.
dhacda murugale ayaa ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho gaar ahaan xaafada oo basiibka ee degmada Wadajir kadib markii wiil dhalinyaro ahaa uu aabihiisa ku dilay mindi ama tooray oo kaga dhuftay dhanka wadnaha marxuumka oo qiyaastii 60 sano jir ahaa ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cusmaan Qorbojo waxana uu caan ka ahaa suuqa weyn ee degmada Wadajir oo uu ka shaqeysan jiray wararka ayaa sheegaya in wiilka dilka geystay oo isna 20 sano jir ah uu goobta isaga baxsaday kadib falkaasi uu geystay waxana magaciisa lagu sheegay Cabdulqaadir Cusmaan Garbojo mid ka mid ah raggii isla shaqeyn jireen aabaha la dilay ayaa ka warbixiyay sida ay wax u dhaceen waxana uu sheegay isbitaalka loo qaaday kadibna uu geeriyooday aabaha si toorayda uu wiilkiisa ku dhuftay sidoo kale waxa uu tilmaamay in uu baxsaday wiilka dilka geystay isagoo ugu baaqay saraakiisha laamaha ammaanka in gacanta lagu soo dhigo eedaysanaha baxsadka waxa kale oo intaasii ku daray oo yiri annaga suuqa ayaan joognay telefoon ayaan loo soo diray isagoo isbitaalka loo qaaday marka laga soo celiyana meyd ayuu ahaa wiilkiina waa u baxsaday dhinaca kale wararka qaar ayaa sheegaya in muddooyinkii lasoo dhaafay uu muran ka dhex jiray qoyska iyo wiilka dilka geystay oo la sheegay in uu lahaa balwad islamarkaasina uu isticmaalayay daraagis sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah ehelada marxuumka dhacdadan ayaa si weyn yaab ugu noqotay dadka deegaanka waxaana guriga marxuumka buux dhaafiyey dadweyne isaga kala yimid xaafadaha magaalada Muqdisho warbixin dheer oo wargeyska New York Times uu ka qoray howlgallada hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA-da ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in CIA-da ay mas'uul ka ahayd xilka qaadistii 2015-kii lagu sameeyay taliyihii hore ee NISA General Cabdiraxmaan Tuur Yare sida warbixinta ay tiri waxaa sanadihii 2015-kii khilaaf uu soo kala dhexgalay General Tuur Yare iyo madaxii saldhigga CIA-da Mareykanka ee Muqdisho oo aan magiciisa la shaacinin sarkaalka CIA-da ayaa ku eedeeyay Tuur Yare maamul xumo iyo musuqmaasuq hase yeeshee Tuur Yare ayaa New York Times u sheegay in uu ahaa dhibanaha kibirka iyo weliba islaweynida Mareykanka waxa aan diiday buu yiri in aan madaxa u raaraciyo boqorka ismagacaabay ayuu Tuur Yare sheegay New York Times xilli uu warramayay isagoo ula jeedo madaxa saldhigga CIA-da ee Muqdisho Mareykanka ayaa salka ku hayay maamulka iyo weliba cidda ay ka amar qaadanayaan ciidanka gaashaan ee ka tirsan NISA balse ay tababaraan CIA-da ayaa si toosa u maamusha gaashaan sida warbixinta lagu sheegay gaashaanna waa ciidan xul ah oo ka kooban 300 muranka General Tuur Yare iyo CIA-da ayaana socday muddo sanad ah waxana madaxa wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ay ka codsadeen madaxweyne Xasan Sheekh inuu xilka ka qaado Tuur Yare taasi oo u diiday si kastaba kaliya markii sidoo kale uu wasiirkii dibadda ee UK ee xilligaasi Philip Hammond oo madaxda Soomaaliya u sheegay in xiriirkooda uu halis ku yahay muranka ku hareereysan General Tuur Yare ayuu ugu dambeyn taliyihii NISA xilka ka qaaday Xasan Sheekh Maxamuud hase yeeshee waxaa xusid mudan in xilligii xilka laga qaaday Tuur Yare ay ahayd dhammaadkii muddo xileedkii madaxweyne Xasan Sheekh qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay daawadayaal iminkana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcaziis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa sheegay inay ku guuleysteen xaqiijinta amniga inta badan degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose marka laga reebo kuwa ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay sameeyeen howlgallo kala duwan taasina ay suurto gelisay in ciidamada gacanta ay ku dhigaan degmooyinka Shabeellaha Hoose balse kaliya ay ku harsan yihiin degmooyinka Sablaale iyo weliba sidoo kale Kuntuwaari oo ay muhiim u yihiin Al-Shabaab sidoo kale madaxweyne Lafta Gareen ayaa sheegay in wadooyinka qaar ee gobolka Shabeellaha Hoose aan la isaga kala gudbi karin isagoo gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo ku xigeenkiisaba ka dalbaday in ay keenaan qorshe la isugu furayo wadooyinka halkaasi bismillaahir rahmaanir rahiim gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku xigeenkiisa gudoomiyaha maxkamadda sare wasiirada la-taliyaha madaxweynaha xildhibaanada senatorka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta waxay ahayd munaasabadii dhaartay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose
iyo gudoomiyaha ku-xigeenka amniga oo gudoomiyihii hore iyo gudoomiyaha ku-xigeenkii la bedelay. Waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inuu mas-uuliyad culus oo loo dhiibay uu ilaahay ku asturo, ayagana waa u hambalyeynaynaa hambalyo. Runtii sida la sheegay waxaa isugeyso shaqo adag oo gobolka Shabeellada Hoose oo gobollada Soomaaliya gobolka ugu weyn ah uguna populationka badan ah, dhul ahaana ugu weyn uguna dadka badan, uguna khayraadka badan ayaa isugaya mas-uuliyaddeeda. Shaqo badana idin taallo annaga marka ugu horreysa waa idiin duceynaynaa inuu ilaahay idiin fududeeyo, marka labaadna waxaan rabnaa in lagu shaqeeyo rabitaanka shacabka iyo aragtida dowladda Koonfur Galbeed inaad ku shaqeysaan. Runtii mas-uuliyadda waa qori isku dhiib, ninba maalinuu haynayaa, ninka maalinka loo dhiibo dhagax buu meel dhigayaa, ninka kalena mid kale ku daraya, ka kale mid kale ku daraya, saasay ku dhisantaa. Gobolka dad badanaa isu soo maray oo isku soo bedelay, nin walba waxbuu taariikh uu leeyahay, waxbuu soo kordhiyey, wuxuu qabtay waa qorantaa. Isbedelka la suubinayo ma aha qofkan inuu shaqadiisa qabsan waayey, laakiinse waxaan kala jeednaa dargidargelinta hawsha, enerjigaas cusub iyo dalka in uu horay u socdo oo masaax cusub ay timaado, gobolkana horumar fiican uu gaaro. Marka waa rajaynayaa dad odayaala oo mas-uuliyad badan lagu soo tijaabiyey, xilal badan soo qabtay, ilaa wasiiro, xildhibaano, wax badan isu soo maray, insha allahu annaga dhanna dee garabkiinaan nahay. Waxaan rabnaa deegaankaas inuu amnigiisi ku soo noqdo gobolka. Waxaa la degay oo curyaamiyey shabaab, dadaallo badanaan ku suubinay, howlgallo badanaan ku suubinay. Markii aan inta imaanaynay 2018 dhammaadkiisii ilaa 2019, waxaa la haystay gobolka waa 8 degmo, 3 degmo oo ka mid ah waxay ku jirtay gacanta shabaabka. Waxaa ilaahay noo fududeeyey howlgalladii iyo dadaalladii aan wadnay oo midaysnaa oo securityga oo wadajirka ahaa in hal degmo gacantaanada ay dib ugu soo noqoto, degmada u dhegle la helo. Waxaa noo hartay 2 degmo oo Kontriwaarey iyo Sablaale ah. 2 degmo siday gacanta usoo geli lahaayeen shaqadeedii waa linka rabaa. Intaas waxaa dheer magaalooyinka intooda badan sidii la rabay isuguma socdo. Isu socodkii jidadkii la furana waa laynka rabaa. Dadaalada aan qorshaha laynka rabaa inaad diyaarisaan ay ka mid tahay. Waxaan rabnaa haduu ilaahay yiraa in afgooyinta baabuur laga raaco baraawo lagu tago, magaalo kasta inay magaalada kale tegi karto, dadka inay u suurto gasho inay samaystaan beerahoodii abuurtaan, wax soo saarkii iyo tacabkii uu soo noqdo, eedahan iyo kaararkan iyo tuugsigan laga baxo, ay noqoto Shabeellada Hoose meesha Soomaaliya oo dhan ay usoo shaqo tagto, qof kastoo Soomaaliya uu nolol ka heli karo. Marka waa la gaari karaa, waana la gaarsiin karaa. Qorshaha annaga dowladdana kaas waayo, dadka loo idmaday oo la rabay inay ka shaqeeyaanna adinka waayo. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo wasaaradaha dhanna waa in kala shaqeynayaan hadduu ilaahay yiraahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin, garabkiina Allah galo, shaqo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, 2 qof ayaa ku dhimatay toogasho ka dhacday suuq ku yaalla Maraykanka, iyada oo sidoo kale weerarkan uu sababay dhaawaca 4 qofood oo ku jiro sarkaal booliis ah, sida ay sheegeen booliiska. Barasaabka gobolka Idaho, Brad Little, ayaa sheegay in gobolka uu diyaar u yahay in uu booliiska ka caawiyo baaritaanka toogashada. Dadka ku nool gobolkaasi ka tirsan Maraykanka ayaa waxaa soo wajahay cabsi la xiriirto inay kordhaan weerarada kale ee halkaasi ka dhacayo, isla markaana waxyeello ay ka soo gaarto. Intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka.
tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.